shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqeysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caan baxday adeeg hufan, degdegsiyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu talagashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddanka UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagahaad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegta ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin, xawaaladda Horyaal Online waxaad kala xiriiri kartaa websaitekooda horyaaluk.com iyo telefoonada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online. Bishaaro bulsho iyo adduunkuna bilqeyr dhaha meel kastoo aad joogtaan, waa xawaaladii London Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunidada caladeeda. London Express waa lagama maarmaan. London Express ma lugoysa aadmiga, oo London Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsho joogtaba. London Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqo iyo ka yar. Xawaaladda London Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa meel walbo dadku ay joogaan. London Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday London Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda London Express. London Express. London Express. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doonaa: isgoyska Sanax ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu qarax xoogan uu gelgelay oo loo adeegsaday gaari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaanta madaxweyne Siilaaye uu magacaabay ayaa si rasmi ah maanta ula wareegay xilkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Magaalada Garoowana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo waxa ay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalidu ka qabto cunidda qaadka, iyadoo markaasi lagu qabtay farac ay ku leedahay Jaamacadda Afrika ee magaalada Garoowe. Maxkamadda sare ee waddankaasi Kenya ayaa joojisay go'aankii dowladda Kenya ay ku doonaysay in qaxoontiga Soomaalida ay dib ugu celiso waddankooda. Degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo markaasi lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada si loo soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn taageerayaasha Maxamed Mursi iyo weliba ciidamada milatariga ayaa isku dhacda Masar, halkaasoo ay dad badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaad kaloo warkayna ku maqli doontaan dhanka xubintii ciyaaraha u diyaar garooba warkayaga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan, qarax xoogan ayaa gelgelay isgoyska lagu magacaabo Sanax ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi qaraxaasi loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cali Yare. Qaraxa waxa uu gaari loo adeegsaday maanta oo ka dhacay isgoyska Sanax ee kala qeybiyo degmooyinka Kaaraan iyo Yaasheed, waxaana goobta soo gaaray markii qaraxaasi uu dhacay saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaasheed, gudoomiye aad u fara badan, iyo gaarigka derjaniska gobolka Banaadir uu leeyahay, kaasoo ku guuleystay dabkaasi uu baqtiyo. Guddoomiyaha degmada Yaasheed Maxamuudiin Xasan Yuuris oo saxaafadda kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay marka dabkii gaarigaasi ka socday la baqtiyo, waxa uu sheegay in gaariga qarxay ay lahayd wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku geeriyooday qofkii waday oo aan loogeyn cidda uu ahaa. Sidoo kale tan dhowr qofood oo rayida ay dhaawacyo kasoo gaareen. laakiin
gudoomiyaha degmada kaaraan maxali cali suug wasna goobta ka hadlay waxa uu ku gaabsaday inay baaritaan ku samayn doonaan waxyaabaha keenay qaraxaasi isla markaana ay soo gudbin doonaan natiijada ka soo baxda maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada muqdisho ka dhacayay qaraxyo dhacay hameenii maalinba kuwaas oo intooda badan lala beegsanayay xarumaha ay leeyihiin dowladda soomaaliya qaarkood oo lala beegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo maalmo ka hor degmada xamalweyne ee qarax lagula beegsaday ka badbaaday cali sheekh maxamed caliwale tvda kalsan magaalada muqdisho nidaamiyay dagaalka waxa isugu jira ayaa waxaa lagu qaaday guri ay deganaayeen shaqaalaha u dhashay waddanka turkiga oo kasoo horjeeday dugsigii hore ee manhadir ee degmada hodan qarax ay weerarka ka dhacay gurigaasi ee beesay khasaare isugu jira dhimashay iyo dhaawac ayaa warars khilaafsan ka soo baxayaan intuu gaarsiin yahay khasaaraha ka dhashay inkastoo aanay ka hadlin mas-uuliyiinta dowladda ee saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada hodan oo goobta soo gaaray safaarada turkiga intaba haddana wararka lagu kalsoonaan karaa ayaa waxay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso ku dhawaad 10 ruux halka dhaawacuna uu intaas ka badan yahay dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay ku jiraan 3 qofood oo ka mid ah shaqaalaha waddanka turkiga oo dhaawaceeda ay gaayadka ambalaasta goobtaasi ka qaadeen sidoo kaleeto waxaa la sheegay dadka dhintay ay ku jiraan raggii weerarka soo qaaday qaarkood oo mas-uuliyiinta turkiga ay sheegeen in gudaha ay u galeen xarunta ay weerar ku soo qaadeen oo wararas khilaafsan ayana ay ka soo baxayaan mararka qaar ayaana waxay sheegay in xaruntaasi ay deganaayeen shaqaalaha safaaradda turkiga uuna ku dheganaa isbitaal daawo ay dadka dalka yar ka siiyaan safaaradda dalka turkiga sidoo kale albaabka hore ee gaarigu ku qarxay ayaa waxaa yaalay meydka ruux dhallinyara oo soomaaliyeed kaasi oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka jidka maraya dhibaatada ay ku qabsatay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa turkiga dhammaantood ay ka gaabsadeen saxaafadda ay faahfaahin ka siiyaan dhibaatada qaraxaasi isnidaaminta iyo weerarka ku xigayba ay u geysteen shaqaalihii turkiga ahaa ee ku sugnaa gudaha guriga weerarka lagu qaaday mana aha markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado shaqaalaha turkiga ee ku sugan soomaaliya kii kan ka horreeyana waxaa lagu qaaday gaari shaqaalahaas eedeteen oo maraya waddada u dhexaysa eerboorka iyo isgeyska kilomitr 4 ee magaalada muqdisho kaasi oo dhimashee dhaawac ay ka soo gaareen shaqaalaha turkiga cali sheekh maxamed caliyare tvda kalsan magaalada muqdisho maxkamadda sare ee dalkaasi kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay go-aanka ay dowladda kenya ay ku doonaysay in qaxoontiga soomaalida ay ku sugan wadankaasi kenya ay markaasi dalkooda dib ugu celiso haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada nairobi dalkaasi kenya nooga soo diray cabdulaahi axmed nuur go-aankan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalkan kenya ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaantan dowladda kenya ay ku dhawaaqday inay ka fikiraysay sidii dib loogu celi lahaa qaxootiga soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee waddanka kenya maxkamadda sare ee kenya ayaa go-aamisay inaan la celi karaynin dadka qaxootiga ee soomaalida ee magaalooyinka kenya ku nool iyadoo arrintaasina loo cogsanayo maadaama weli dalka soomaaliya oo dadka soomaalida ay ka yimaadeen uusan nabad ahayn maxkamadda sare ee waddanka kenya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka kenya aysan beegsan karin dadka soomaalida hase ahaatee ciddii qaranka kenya dibi ka gasha la beegsan doono sidii hadalku dhigtay hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilihii diseembar iyo januari ay dalkan kenya gaar ahaan magaalada nairobi ay ka dhaceen howlgal ballaaran kaasoo lagu raafay soomaali aad u fara badan maxkamadda sare ee dalkan kenya ayaa soo saartay go-aankana inaan la qaban karaynin qaxootiga soomaaliyeed ee ku sugan dalkan kenya iyadoona taa ay ka dambeysay kadib markii muddo fara badan arrintan soo socotay haddana waxaan jeclahay in arrintan wax ka weydiiyo xuseen aar oo aa guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada ee xaafadda isli oo inala taagan ugu horreyntii bal guddoomiye ku-xigeen arrintan maxkamadda ay soo saartay iyo waxay tahay bismillaahi raxmaan raxiim shalay maxkamaddu waxay go-aan gaarsiisay inaan qaxooti mar dambe la qabanayn ama xeryo lagu celinayn
wixii magaalooyinka jooga ee sharci ku lahaa. Waxaanay dhamaysay in xafiisyadii u adeegi jiray qaxootiga dib loo furo si ay warqadahoodii hore ee meesha kaga xidhnaa u helaan. Sababtuna waxay ahayd bishii 12-aad waad ogeydeen in qaxootiga la iskaga dhexdhacay, la raafay, la siciyo, la dhaqmay. Maxkamad baanu tagnay bishii 12-aad, markaa waa warqad bayna siiyeen lagu joojiyey raafka. Raafkii ka bacdi maxkamaddu way socotay, shalayna go'aan bay gaadhay inaan qaxootigu uu xaq u leeyahay inuu magaalada joogi karo mar hadduu isagu isku filaya. Waana dawaailka oo dhan baa sharcigaasi ka jira. Kenyana way qaadatay. Markaa waxa weeyaan shalay waa cusub baa u beriyey qaxootigii. Xuseen Aar ayaa dhinaca kale dadka shacabka Soomaalida ugu yeeray inaysan lacaga siinin ciidamada ammaanka Kenya marka ay ku qabtaan howlgallada ay ka wadaan xaafadda Islii. Haddii ay qof qabtaan, telefoonadii waanu haynaa, waana ka sheegi doonaa mar dambe. Salaasada markaan warqadda helno press conference baanu qabanaynaa, telefoonadaanu meel walba ku dhejinaynaa. In qofkii uu ogolaado in booliiska la geeyo, aanu lacag bixin. Maxay noqotay lacagtan bixista ayaa inoo keentay? Adigaaga mushrika ah haddaad meel lacag hawlyari u yeelaysid waad qaadanaysaa. Booliiska waxay noqdeen inaynu suuq u noqonay. Cabdullaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, magaalada Nairobi. Xaflad ballaaran ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo markaasi xilka uu kula wareegayo wasiirka arrimaha dibadda ee cusub Maxamed Yuunis Biixi oo dhawaan madaxweyne Siinay u soo magacaabay xilkaasi. Waxaa xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweynaha aad u tiro badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo xafladdaasi ay mid si weyn loo soo agaasimay. Waxaa warbixinta magaalada Hargeysa nooga soo lalisay Ubax Siciid. xafladda xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Maxamed Biixi Yuunis ayaa maanta lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha. Munaasabadaasi ka soo qayb galeen labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xil dhibaano Salaadiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah uu ciidin jineer Faysal Cali Waraabe, iyo dadweyne kale aad u tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyaga oo dhammaantoodna hadallo dardaaran u soo jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena u mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar oo muddo 3 sano ah hayay hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdillaahi Cumar. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa in aan hadla hadnoqo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadii aan xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka arrimihii sida wanaagsan ila shaqeeyey. Waxaan kaloo jeclahay halka inaan uga mahadnaqo wadamada shisheeyaha iyo wadamada kale caalamiga iyo kuwa gobolka geeska afrikada muddadii xilka aan hayay sida wanaagsanayd ee ay la shaqeeyeen iyo gacantii iga siiyeen fulinta waajibaadka qaranka aan ku qaabilsan. Marka intaa laga yimaado, waxaan si qalbi furan oo walaaltinimo leh oo wadaninimo leh aan ugu hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamed Biixi Yuunis oo halka kaga taqla, oo aan si dibad ugu wareejinayo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka. Maxamed Biixi, aan halkan idinka baraya maaha, waa ninka internationalka la wada yaqaano. Waxaan bar ilaahay ugu rajeynayaa in ilaahay u fududeeyo sidii horeba loo caddeeyey gudashada waajibaadka culus qaranka himanada gaarka u leh. Gabagabadiina waxaa isagu xafladda soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Maxamed Biixi Yuunis, isagoo wasiir Maxamed Biixi Yuunis ka dhawaajiyey in aanay Soomaaliland ka qayb geli doonin shirka lagu qabanayo magaalada Brussels ee waddanka Belgium-ka ee loo qabanayo dhinacyada Soomaalida. waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa xukuumadda Soomaaliland, madaxweynaheeda, wasiiradooda, golayaasheeda,
si sharaf leh oo qiimo leh iigu soo dhaweysay inaan waddankayga u furo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqay wasaaradii falaha dadweynaha iga soo wareysatay ugu horreyn wasiirka maxalka kala wareegaya doctor maxamed cabdillaahi cumar oo hawl culus ummadda soo qabtay oo soo naasay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradii iga horreysay halka nagala fadhiyo marwaas adna aadin oo maali doontay nagu timid suudaan oo aan ka siino degree aad iyo aad baan u mahadsanahay kasoo qabtay hawshii caqabadkan ee kala gedisay labiyo tobanka wasiir iga horreeya ku nool iyo kuiyo ku dhintayba waxa weeye hawl barasa iska dhacaysa lix iyo tobanka sebtembar mufti dheer bahalka dhowii loo ballaaran oo kaliya barasalka waxaan muqadiyadeeda u sheegnay aan lahayd dowlad jirta oo joogta aga si sharafaa lagu uga dhaadhicinay dadkii noo yimid qadiyadda somalilan inay ka gedisan tahay qadiyada xama oo lala siiyo laba diin oo kalagu yahay somalilan kaasina uu ku saamaysay soomaaliya halkay marayaan kaa iyagan halkuu marayo wadahadala wanoo socdaan kama qayb galayno shir aanu shir lama fadhiisanayno madaxweynaha soomaaliya lama wadan oo walaaloo jaaraanu nahay ciraqaad baa naga dhexeeya iyo walaaltinimose jabuuti iyo etoobiya dabadaba baa inooga dhexeeyaan. Ugu dambeyntiina waxay labada mas-uul halkaasi kula kala wareegeen xilka wasaaradda arrimaha dabadda. Uba Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa. jaamacadda bariga afrika qaybteeda magaalada garoway xarunta maamul goboleedka puntland ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayo waxay diinta islaamka iyo dhaqankeenu ka qabto cunidda qaadka oo si ba-an ay dadka soomaalidu ay u isticmaalaan. waxaan warkan magaalada garoway nooga soo diray wariyaha iyaga siciid axmed sona. kulankan oo looga hadlaya dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu qaadku ku hayo ummadda soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda puntland, culimaaudiin nabadoono, ganacsato dhallinyaro iyo marti sharaf kale. waxaana kulankan intii uu socday diiradda lagu saaray dhibaatada iyo hagardaamada uu qaadku ku hayo shacabka soomaaliyeed iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. iyadoo intii kulankan uu socday goobta lagu soo bandhigay muuqaallo ka turjumaya saamaynta qaadka iyo waxyeelada uu geysto bulshooyinka soomaaliyeed. ugu horeyn waxaa madasha kulanku ka dhacay oo ahayd jaamacadda bariga afrika faraceeda garowa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika sheekh maxamuud xaaji yuusuf isagoo ku dheeraaday sida ay qaadka u aragto diinteenna suuban ee islaamka. nusuus aada u fara badan ayaa laga helaya qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo laga qaadanayo qaadka cunitaankiisu inuu xaaraan yahay. waxaa ka mid a nusuustaas ilaahi subxaanahu watacaala markuu lahaa yas'aluunaka maadaa uxilla lahum qul uxilla lakum ayibaat, waxay ku weydiinayaan rasuulka ilaahay ow maxaa laydiin xalaalay, waxyaalaha la cuno oo in la cuno ay suurtagal tahay maxaa xalaalka ah maxaase xaaraanka ah. markaasa ilaahay ku jawaabay qul uxilla lakum ayibaat, waxaa laydiin xalaaleeyey wixii ayib ah. ayib waxaa loola jeedaa waa wax qofka waxgelinaya oo caafimaadkiisa iyo jirkiisa iyo maxaanku yidhaahdaa awooddiisa wax taraya aan wax u dhimayn. iyadoo diinta islaamka ay arrinkaasi ka aaminsan tahay cunista qaadka, haddaba waxyeelo intee leegayo u geystaa caafimaadka iyo amniga qofka waa kuwan mas-uuliyiinta dowladda puntland oo kulankaasi goob joog ahaa oo arrinkaasi ka hadlaya. qaadku sidaynu ognahay wuxuu keenaa dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah. haddii aynu taxno waxaynu gaarsiin karnaa ilaa 20 ilaa 25 cudur oo kala jaada oo ku dhaca maskaxda, deefshiidka, neefmareenka iyo kuwo kale oo uu la saaxiib yahay oo uu usoo jiito ijtimaaciga xaggeeda usoo jiito ayaa maaratay halkan ku tacan oo aynu sheegsheegi doonaa qaar ka mid a. qaadku sayna ognahay horta daraag ahaan iyo compositionkiisa ama waxa usugu geedkani uu ka kooban yahay ilaa hadda xataa lama dhammaystirin, laakiin inta ugu waaweyn waxaa ka mid a mukhadaraadka kuwa ugu culculus. annaga halkan marka dhibaatooyinka uu nagu hayo gaar ahaan amniga uu ku hayo waxa weeye akhlaaqda markay lunto oo dadkan qaadka cunaan
waxa horta ee way isku daroogeeyaan marka hore si ay u fikiraan u gaaraan go'aanno xun si ay u gaaraan go'aannada xun ay gaaraan si ay asaga isku daroogaan oo u cunahayaan waxay soo jeediyaan ama ay gaaraan go'aanno ay ka mid tahay in ay argagixiso noqdaan Nabadoon Khaliif oo Cali oo ku hadlayay magaca nabadoonada gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyay waxa uu dhaqanka Soomaalida uu ka qabo cunista qaadka waxaan hubaa inuu yahay jaadku sun khatar ah oo wax disha oo dadka dhibaatooyin badan u keento marka damisaari karta in qofka naftiisa oo ay halligto ganacsato dhalinyaro iyo aqoonyahano ka hadlay goobta ayaa si qoto dheer u la faguray dhibaatada hagardaamada iyo waxyeelada uu qaadku u geysto ummadda Soomaaliyeed iyagoo sheegay in haatan la gaaray waqtigii meel looga soo wada jeesan lahaa cunista qaadka isla markaana lagu bedelan lahaa waxyaabaha horumarka waddanka u horseedi kara Sayid Axmed Maxamed Kelsen TV Garoowe maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qisaas ay dhawaantaan ay fuliso ay sheegtay in dad gacan ku dhiglayaala ay maxkamaddu dil ku xukuntay waa kan wariyahayga Cali Garow wakan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo leliyay Xagga maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dilka toogashada ku fuliso oo gaar ilaa iyo afar askari oo uga tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyay inay horey dilka u geysteen gudaha magaalada Muqdisho afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Maxamed Muuse Keyse oo saxaafadda la hadlay dilkaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ah askartan ay horey dilaan askari ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ciidamada xoogga ee dowladda Soomaaliya halka askari kaleetana uu qof reer ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaana sheegay in sanooyin badan ay ku jireen xabsiga maxkamadda ciidamada qalabka sidaan ay ku xukuntay in dilta washa lagu fuliyo dilayaasha kale ah xw xoogga cali maxamed aadan oo afar ilaa tijir ah ilaa sacdiye sheer gaab ku dhashay degen fulan degen baydhala ka tirsanaa cilif xoogga dadka soomaaliyeed labo xw xoogga cismaan maxamed diiriye sheegaa tijir ah ilaa faadimo ibraahim ku dhashay degan buuro wareer ka tirsanaa cilmi xoogga dalka soomaaliyeed saddex ex dowla xoogga ibraahim maxamed xuseen afgaat jil ah ina qadiijo yuusuf ku dhashay degan afgooye ka tirsanaa cilmi xoogga dalka soomaaliyeed saddexdaas eele sane ee cilmi xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsanaa tacliimka ee toddobadii bisha toddobaad 2009 ayay waxay dil bareen u geysteen allah u naxariisteen ex dowla xoogga cabdi maxamed axmed afdeer oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan guutada ilaalada madaxtooyada dilkaasi oo ka dhacay degmada xamuulweyne askarigaas oo wata gaari kaal ah waqtigaas kadib markii ay is-afdhaafeen nsgaashan waxay ahaayeen ilaa shan xubnood bay ahaayeen mid kamidna waxa ku dhintay xabsiga alla u naxariisto saddex ka midna waa saddexdii maanta oy taariikhdu ay tahay 27 bisha toddobaad 2019 lagu fuliyey xukunkii la gaaray taariikhdu marka ay ahayd 11/2019 sidoo kale maxkamaddu waxay maanta ku fulisay xukunkii dilka ahaa oo ay toogatay gacan ku dhigle xw xasan maxamed oo wata taariikhdu marka ay ahayd 29/2019 ayuu gacan ku dhigluhu dilay wuxuu la odhan jiray allah oo naxariistee cabdullaahi maxamed xuseen waxa uu si baleer u dilay oo gooma qaati leh uu ku dilay asoo geel ugu soo gaban ninkii aan odhan jiray muxuunka allah naxariistee cabdullaahi maxamed xuseen laylaatan jir ahaa dilkaasi oo ka dhacay degmada kaaraan xaafadda nagey cali sheekh maxamed cali yare tvga kalsan magaalada muqdisho maamulka degmada warta nabadda ayaa waxa ay dib u dhis iyo weliba dib u hagaajin ay ka bilaabeen wadada soddonka oo si weyn halboola uga ah wadooyinka magaalada muqdisho waxaa warkan goor dhaweyd magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayga cabdimahad bashiir ololahani ballaaran ee lagu dayactirayo wadada dheer ee jidka soddonka ka gadaad burbur baasan oo soo wajahay ayaa waxaa uu iminka si habsami leh uga socdaa degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir iyadoona ololaha lagu dayactirayo wadada dheer ee jidka soddonka oo ah mid iska wax u qabsa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maamulka degmada iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi gudoomiyaha degmada warta nabadda ee dowladda Soomaaliya deeqa Abduqaadir Axmed oo saxaafadda kula hadashay goobta uu ka socday ololaha dayactir
dayactirka ayaa waxa ay ka warbixisay halka uu maray ololaha dayactirka iyo dib u dhiska way ka wadaan wadada dheer ee jidka sodonka gaar ahaan qaybta uu ka maro degmada warta nabada maamulka degmada warta nabada consulka iyo haweenka uu istaagay in ololaha nadaafada ay u taagnaayeen muddo ilaa 8 bilood saxaafadda iyo ciidamada amniga ka qayb qaadanaya dhammaantood waa salaamayeen salaam kadib biryahan oo dhan iyo bilahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay wadooyinka waa hadda waxaan ku jirnaa jidka sodonka xalay ilaa iyo saakay dadka sidaan u taagnaayeen waxay gudanayeen waajibkooda shaqa ayago iska wax qabso ku shaqaynaya sidoo kale deeqa abduqaadir axmed gudoomiyaha degmada warta nabadda ee gobolka banaadir ayaa waxa ay baaq u jeedisay ganacsatada ku dhaqan degmada waxaana sidoo kale ayaa waamiir culus dul dhigtay ganacsatada ku dukaameysta agagaarka wadadani waa inaan u sheegay dadka ganacsatada ee xaaraan ku naaxayaasha ee xaaraantii xalaasha isku dare dukaamadooda inay inta baakadaha soo qaadaan iyo qashinka iyo jawaanada sokorta laamiga ku gubaayo qofkii lagu arka degmada waxay ganaaxay 500,000 oo shilin soomaali ah qofkii leer ku xiran waaye sidoo kale waxaa la rabaa nadaafadda iimaanka birkiisa waa inay ka qayb qaataan ayagaa la rabaa bilaha gabdhahaas hadda shaqaynaya fulantaray ku shaqaynayaan waa soomanyihiin xataa afur annaga ma siinayno marki wax la helo iska waxa qabsa hadda ku shaqeeyaan marki shaqooyin la helo sida nadaafadoo kale tallaalkoo kale shaqooyin siminaaradoo kale tababaradoo kale aan ku kala darnaa sasaa ku dhiirigelinaa dhahooyinkaas baahan ee shaqaynaya ninka baqaarka ku hor leh ama baranjiga ku horleh ama shirkadda xawaaladda ku horleh ee ah xitaa marka afurka la gaaro aan siinayn 20 liter biyaa ee haddana qashinkiisa ugu soo daraaya dhahay waxaan sugaa gabdhaha gabdhaha milaamileyaa sugaa milaamiley asaga ee cabdimahad bashiir maxamed karsan t v magaalada muqdisho dallada dal harso oo ka howlgasha magaalada gaalkacy ee xarunta gobolka mudug ayaa deeq waxbarasho gaarsiisay caruur gaaraysa 167 caruura oo markaasi ku jira kaamamka kala duwan ee qaxoontiyada ee ka jira magaalada gaalkacyo ama dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin ladan cabdikhayr ayaa warkan magaalada gaalkacyo nooga soo dirtay dallada dalhaso ay ku hubadeen durbada dhalinyarada haweenka soomaaliyeed ayaa maanta tabarucaad waxbarasho u furay in ka badan 167 caruur oo ka kooban wiilal iyo gabdho isuguna jira qaxootiyada kala duwan ee magaalada gaalkacyo waxaa halkaasi noogu qaybiyey buugaagta iyo qalimaanta waxbarashada oo dhammaantooda muhiimad loo siiyey agabka waxbarashada waxaana noloshaasi furitaanka iskoolkaasi ka soo qayb galay gudoomiye waxbarashada degmada gaalkacyo maxamed faarax xaaji gudoomiye xaafada garsoor maxamuud diiriye dhoore gudoomiye ku-xigeenka dalada dalhaso maxamed muuse salwe oo dhammaantood markaa labadooda laisku soo ururiyo ku biyoshubanayay taagaarida iyo waxqabadka dalada dalhaso iyo gacansinta cid kasta oo wax u qabanaysa arrimaha bulshada ugu horrayntina waxaa noloshaasi iskool furka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada gaalkacyo maxamed faarax xaaji hadaladiisina waxaa ka mid ahaa waa cunuga keliya oo u gacantoogay ama baadi goobay in ubadka degmada gaalkacyo ku nool kuwa hadda waxbarta ka hadli maayo kuwa waxba aan baran baan ka hadlaya kuwaasi waxay isku xishuqnaan inay baadi goobaan helaan ubadka aan gaalkacyo wax ka baran ee ku nool inay baadi goobaan dal harso horay soo gudbisa hadda way baadi goobaysaa astaanteedii koowaad iyo middeedii labaad iyo tii saddexaadna saanka halka ayay ka muuqataa ama bayna ballan qaadeen inay soo ururiyaan ilmaha ku nool kaamo 4 kaam ee halkaas halka laga sheegay 5 kaam halkaas hadda laga sheegay intaas oo arday oo aan ilmood oo aan waxbarasho haysan waxa weeye haddii ay saakay intaas la keenay waa mahad ilaahay anaguna gacan baanu ku siinaynaa cid kasta oo u baahan inay waxbarasho hesho waxa weeye mas-uuliyad gaara naga saaran waa nagu fidinaynaa gacanta waxbarasho waanu fidinaynaa soomaali mutan hasbaa aqoonlaan waftilaan waa run qofka haduusan aqoon lahayn qof indhoo waa kan weye maxaa leeyay markaa halka ka soo baxay anaga haddaanu nahay alxabta mid baa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin oo garsoor baa laga furay duusigi farxaan xaafad ahaan xaafada garsoor door baan kulanahay inaa nagu imataqaanaa aad nooga soo baxataan
oo wax galab ah oo mataqaana dhiifi bilo hadday tahay hadii ay tahay shaqa galab hadday tahay hadii ay tahay mataqaana naxfi hadday tahay wax alla waxa loo soo baataan dawsaan gaar baninan darso aan ugu ahay gudoomiye kuxigeen ardayda madaxa agaasinka waxbarashada gobolka midig dhammaan waa salaamu alaykum salaamu alaykum islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam ka bacdi barnaamijkan oo aan ugu magacdarnay waxbarashada iskoolka farxaan waxaan soo gabagabeynaynaa bilaha furnay maanta haddana xafladii waxay nagu soo gabagabeyneen si qurux badan waxaa horta kabacdi aan isugu imaanaynaa gudiyada daraasadii iyo xiisadii ay lahaayeen oo maanta isbuu yaraatan ay bilaabanayso saddexda fasal oo aan halkaan ugu talagalnay gudiyada oo ka kooban ardaydaas 968 arday oo hadda inta noo diiwaangashana soodka waxaa weeye faceka labaad baan ugu talagalnay dal carse inuu bilaabdo maadaama hawshan dadda aan ku bilownay waana ku xijinaynaa faceka labaad oo ah idibiyada dhinaca soodka ee dhinaca galmudiga maamulka iyo raasilaha waxbarashada si fiican bay hawshan nooga qabqaateen waxaan uga soo gabagabeynaynaa xafladeenii inkaa ay hadda horba ay maamulka intii ugu horreeya lahayn wabillahi tawfiiq isku soo wado waa ninkii ugu horreysay oo dal waxbarasho ay u furta caruurta yaryara danyarta ah dowladda garxabso laba cabdikheer cilmi kalsan tv magaalada gaalkacyo iyadoo dhowaan maamulka gobolka hiiraan iyo kan degmada beledweyne go-aan ay ka soo saareen lacagaha cadcadka ee felsada ayaa maanta maamulka degmada beledweyne wuxuu lacagahaasi ku gubay fagaaraha xarunta maamulka gobolka ee degmada beledweyne gubitaanka lacagahan kadib ayaa waxaa si wada jira shir u yeeshay ganacsatada degmada beledweyne iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmada beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala gedisan gudoomiyaha degmada beledweyn cabdi bishaar aadan rooha ayaa waxa uu sheegay in gubitaanka lacagaha cadcadka laga bilaabay bangiga dowladda ee ku yaala gudaha gobolka hiiraan waxaana uu sheegay dhammaan lacagihii cadcadka ee ku jiray inay maanta ku gubeen fagaaraha xarunta gobolka wuxuuna sidoo kale xaqiijiyey in xilligan wixii ka dambeeya ay baadigoob ay u yihiin lacagahan cadcad islamarkaana ay gubi doonaan hiiraan heer degme iyo heer gobol waxay go-aan ku gaareen 24-kii bishaan aan ku jirno in la gubo lacagta cadcadka ah ee eforka ah ee lagu soo faafrikeeyey degmada cadaado taas oo lagu nuusaday hanti badan iyo xoolo badan oo ay leeyihiin gobolka hiiraan khaas ahaan degmada beledweyne lacagtaasi kama socoto buluburte matabaan ceelbuur baay bakool inta uu xadid leeyahay ay leedahay degmada beledweyne hantidaas ku maqan intii hore allaha ku anfaco wixii ka dambeeyey 24-kii ogeysiiskana waa gelinay waxaana kasii daynay meeryaasha iyo tiviyada waxaa go-aan lagu gaaray lacagtaasi in laga cirabtiro degmada beledweyne lacagta marka in laisku qalda ama shacabka la qalda ma ah waxaa shacabka loo qaldi karin lacagta la gubaya waa middaan hoosta alla booyay hadda mataqaanaa sawirka ku qaaday tan soconaysana waa middaas xagga taalla shirkan oo ay si wada jira u yeesheen ganacsatada degmada beledweyne iyo maamulka gobolka kan degmada beledweyne iyo saraakiisha ciidamada kala gedisan ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray in lacagaha doolarka maraykanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay cirkiis ku sii shareerayay in la raqiisiyo ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha xilligan wixii ka dambeeya lagu sarafi doono 2,200,000 oo shilinka soomaaliga halka maalmahan uu ka marayay 3,300,000 oo shilinka soomaaliga haddaan ganacsato nahay ama sarif la haato ama ganacsato kala haato waxaan isku raacday in sarifka aan la dhaafin 2,200,000 in ay noqoto qabatinta bixintana ay noqoto 2,200,000 cidinka kor marisana waxaad maamulka ka codsatay inay tilaabo cad oo geedku laaxasho lahayd ay ka qaadi doono sharcigu oo qaban doono maamulku ka qaadi doono ninkii dhegaha ka fumaysta in maamulku aad u dego annagana waxaa laga rabaa haddii alla yidhaahdo in maxaa nin kasta labada sariflaha iscod fadhida hadday isqariyaan wixiina annagaa qarsanay maamulku dembi kuma leh laakiin waxaan ka codsanay ganacsatada inay nin allaalo ninka ku xadgudbaa amarkaas lasoo fuliyey ninka ku xadgudbaa in laysla qabto oo lasoo gaarsiiyo maamulka iyo ciidamada loo soo sheego
عبد الرزاق العدالة تلفزيون كعالمي جاي كلاسن بلدوين.